مدرايال ولي وتاغنتي المركح اللي بنا تاغن مقعية دوضة انت نشيق وحن عسنا يا إني فريستان مدن قدومية ما أنتو التاريخ التأسيدي دي لو أتنك بيش تمرات لو ذا كل واتني أفرت كالفدي الشرات كل كيسي صدنا يا فرات وحقوم توجع بقول أفرت يلا بح الدبان عدد نو جرات وحق فرنا إذا قرآن كريم ك ونو آخرنا يو الدبان دكتور أحمد سقولة قلت فضل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم صدق رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم إلو أنا شرفت له والسلام انتهين وغابوق نحل يريو حل فريستو مرد هوري أجنتها لو أنسيحة إذن كو آدو محسن أجنتها لو أنسيحية آدي آدو آد محسن تهين أجنتها وأنسح وحنكوهر مرينا دارينت لبا غولي وزيري دار هاد كما قنا بان دارينينا كدي من اجنتا هم كدي قالينا ينكو هادو ماتسن الله ييرو وزيري دماغ عاون وزيري دي مكانا مكانا يا أبي شريف مصطفى يا محمد عثمان ناصرو waxaan dareenaynaa laba wasiir dowlo ka hadhay wasiirada aan dareenaynay wasiir dowlaha ganacsiga iyo wasiir dowlaha arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka waxaad iga daba dhahaysaan intaan dhaho bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan ku dhaaranayaa magaca ilaahay inaan xilkayga u guto سيدا عادا واي كجرتو دانتا دالكا داتكا يدينتا اوراني دستوركا قرانك يا شروع لك لا دالكا وطالا وبالله التوفيق حنبل يسودو هذا gudoomiyaha jidaan ku soconaynaa gudoomiyaha gudiga arrimaha bulshada nadra saalax xildhibaan nadra
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدن قدومية نحب روحها برلمانكا حلما أنا شرحت له وحينيسو قدينا مانتا واربحنتي أخرين طلبات هندي شرعية التعليم تصريح. مدن قدومية مدن يال قدي ده هرمانين تأديق بلشدة قولها الشعبك وحشرف وينوقه إن ينيسو قدبيان مانتا سوى فقصاً قضب كسيدية يلح فرقضي سكوبات إحر هوصاتك قولها الشعبك واربحنت أخرين طلبات هندي شرعية التعليم تصريح سي أو قدتان واجبات كينا بسوريكا إن دي شرعية كتعليم تسرع وحاجود سير رسمية لو قصوا وريجي إن شرعيا تاريخ المركز أحيد سجال يلا بعثنك سبتمبر 2024 مدن قدومي مدن يال قدد أنتي أي كوتشرتي ديار أنت شرعيا وحاج كل ما قار الله هاتي وسارد وحبر شدا إياه سيدو ذكاله قدد كل ما وحلي يلتي خبرة شرعية قانعة مدقو جامعة دها أرورادة علم بارستة هاي أدى علماء الصوماليين إيا أرورادة بلشدة قدد إنتي أكوترتي دودستة هندي شرعياتك وحاي كبدل كدرس إيا كترد إيا سيقتوسين أكو سميسي قدوبة دا كقارة كتوسان كل فاقا شرعيا وحا أرفي دونتان صفكة أقوه الرئية وهندي شرعياتك سيدة أي وسارة دوسو قدسي صفك لبعضنا ونقل كأخرين تلبعض جديد وكش قيسي صفك صدحالنا وخلقين تي وقدام بين مدن قدومية مدن يالحل بانو جديد وحو ديار اويا هاي انو دقايسو كنصو درسو جودين تينا ايا فكر ديهينا مركا كدو دلسان واربحنت أخرين صدحال إما كان قدومية هاد دائي اوغلاتد حل بان نظيف حق هاياها جديدة ايا التفاصيل في نيشي قدونا حلوة نظيف بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قدامي حق الله حق فيان كيس حبل ورياشة وزيرك وزارة هذه هي تعليم تسارية دمان وزير الدولة هي قيم عقل وخبرة وزارة عندما أنا شرفت له دمانتي وسلامتي السلام كذب من وزير قدومية سيرة شكتي قدومية هقدي جهر مرنتا أديك بالشدة قلها شعبك مركي لغوصة ورجيي قدي جهر مرنتا أديك بالشدة وصامري وخرجت كبار شرعيا سيهرو شكتي قدي وحوس مايي شقة استبجوجة دادال آن خلقو اللهين وحبين إيا مالين أيو قدو كشقيني ساعدة فربضان وانتي ساكو كلا بلاب إلا عاو حبين كلا شقيني سي الشرعي غاني وانو غدو شرعي وحيلة فبي أو حفرع الله سمعي وحنو غاني قدو مية مركي الشرعي غاني بلاب هاي وزارة دا هداية تعليم دا سره إيا خبرة دا الله شقيني سا إنا وقت دير قليين ومركي أنا وزيرك يتيم كيسان لو كلاني لقد رامي كرايو شرعيا شقادة لقد قبطي دادالك اللي قليي يسيد اللغة سوى شقيي حوك يدا مركي أن فيرنو مراحيث أسامر شرعي غني مركي يقوها رئيسي وزارة ده هده هي تعليم تسره هي خبرة ده أول الصعودة يا وحي أسوى قد بيان قولها وزير هذا وحي أسامر حافظ رئيس الوزارة جمهورية فدرالك سوماليا قولها وزيرها سوى صحيح سيد وكالة تنو حسامر دمان قيبها قال وقصصها مصامرة وخصامرة وزارة عدالة هي دستور كان فرقا وصامرة قريقان كقولنا وصامرة وحا وصامرة قيبتي كوباد أخرتي كوباد وأهيد قولها الشعب إلا قليل أنا مركينا لقو راجي وقودي لقو راجي نقودي قوسان حروش شاقي وكشقين يسعاد فربضا وحلقوا لنا خبرة صوماليات أو شرعية قانا أو كتك شرعية سيئن ورفيريا شرعية أما سيقى ديسة أما قابك أما شرعية ديسة وعلى كل أنا أخذت تلايمي كجيستان وعلى كل أنا سيد أوكالة علماء الصوماليات أو سيقوج رفاقية دمر ومالين أن أعوذ الفقيني أو لقاح اللي شرعية نينتين لقوا فقسين شرعية الإسلام هي قابك سميسية وحكى لنا كل أنا أروف هذا برشاد الرياتك
dalladooda way mala kulanay kulanbaan oo ayagu isugu jiray rag iyo dumar waxaan la kulanay midowga jaamacadaha Soomaaliyeed maamulkooda ugu sareeya iyo qaybo farabadan oo wala kulmay ayaguna waxa la waxay tala ku dari kareen way ku dareen waxa kale la kulanay xilimaana iyaguna si gaar ah isaga xil saaray oo daneeyay inay sharcigan ogaadaan xilliga uu marayo sidaas daraadeed waxaan dhihi karnaa sharcigan waajibaadkii kaga aadanaa baarlamaanka Soomaaliya gaar ahaan gudigiisa waxa la gaarsiiyay mustawaha ugu sareeyay oo la gaarsiiyay ayaa dhihi karnaa xubnaha gudiga ayaa si joogta u wada joogay iyagoo majoritygooda ama kulli ay inta badan wada joogay marka laga reebo dhowr qof oo fasax ku maqnaa ama xanuun sharcigan marka la fiiriyo nuxurkiisa iyo qaabka uu sharcigan u dhisan yahay wuxuu ajiibayaa ama wuxuu muujinayaa in la dhiso aqoon Soomaaliyeed oo madax bannaan oo run ahaantii tayo fiican leh oo tacliintana sare ay noqoto tacliin la jaanqaadaysa hadday noqoto midda dowladda iyo hadday noqoto midda gaarka loo leeyahayba tacliin tayo ku dhisan bay ayuu asirreen sidoo kale wuxuu xoojinayaa qiyamka guuda islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeedna sharcigan marka la aqriyo uu ka dhex muuqdaa waxaa kaloo ka dhex muuqata sharcigan oo laga aqrin karaa dhiirigelinta cilmi baarista iyo waxa loo yaqaan hawiya Soomaaliya iyo dhaqanka Soomaalida iyo shaqsiga Soomaaliyeedna way ka dhex muuqataa uniya sharci Soomaaliyeed hawaya sidoo kalena sharcigan maraaxiisa la soo marayo hadday noqoto wixii tacliinta sare dhan baa loola jeedaa waxaa kaloo ka muuqda horumarinta xagga fikirka ayaa sharcigan ka muuqda dadana guddoomiye xildhibaanada sharafta leh guddigu markii uu fiirinayay dhowr qodob ayuu wuxuu ku sameeyey wax kabadelid si qatoosin iyo inuu dib u fiiriyo qodobka koobaad faqradiisa koobaad sharcigan waxaa lagu bedelay ama waxaa lagu daray markii hore wuxuu ahaa sharciga tacliinta sare waxaa loo qoray sharciga tacliinta sare ee jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya intaasaa lagu soo daray oo guddigu ku soo daray oo la balaariyay qodobka koobaad faqradiisa labaad waxaa lagu soo kordhiyey sharcigan waxa uu ka shaqeynayay waxaa ka mid ah horumarinta dhammaantii waa sidan markii waxyaabaha ku soo darnay ayaan isla fiirinaynaa qodobka labaad qodobka koobaad faqradiisa koobaad waxaa lagu soo daray horumarinta qodobka labaad erabixin ayaa lagu sameeyey guddoomiyaha guddiga waxaa lagu sameeyey si qatoosin oo ku sheegan ku xusan baa lagu bedelay waxaa qorneed ku sheegan lagu soo sheegay waxaa loo bedelay ku xusan waa isu macna dhow yihiin labada marka la fiiriyo sidoo kale tan waxaa lagu sameeyey jaamacad dowladeed waxaa loola jeedaa jaamacad waxaa lagu sameeyey si qatoosin waxaana loola jeedaa jaamacad lagu aasaasay hanti dowladeed isla markaasna la mariyey baarlamaan uu ansixiyey ayaa loola jeedaa machad waxaa loola jeedaa machad bixiya si qatoosin baa lagu sameeyey machad bixiya tacliinta sare ama heer jaamacadeed iyo wixii kasii sarreeya sida master degreega iyo b h d labadaba waxaa kaloo lagu daray erbixin ba halkaasna lagu soo kordhiyey waxaa kaloo erbixin lagu sameeyey dowlad goboleed waxaa loola jeedaa ama guddigu ku soo daray dowlad goboleed waxaa loola jeedaa oo guddigu ku soo kordhiyey waxaa loola jeedaa maamul goboleed dowlad uu leeyahay oo sare wuxuu sheegayaa inay dowlad samaysan karaan oo qodobka afraada qodobka toddobaad faqradiisa koobaad xarafka b waxaa lagu sameeyey si qatoosin qodobka toddobaad faqradiisa koobaad xarafka ja waxaa lagu toosiyey si qatoosin baa iyadana lagu sameeyey qodobka toddobaad faqradiisa koobaad xa guddigu wuxuu ku sameeyey sidoo kale si qatoosin isu dhow qodobka toddobaad faqradiisa labaad waxaa lagu sameeyey waxaa la sameeyey waxaa loo raray qodobkii 19aad loo raray waxaa ku qornaa shaqada waxay ahayd agaasinka shaqada guddiga ayaa loo raray qodobka 9aad faqradiisa 3aad waxaa lagu sameeyey si qatoosin wasaaraddu waxay soo qortay guddigan oo la samayn doono oo tacliinta sare xaruntiisu waxay noqonaysaa caasimada jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho xubno guddiga ka tirsanba waxay soo jeediyeen in Muqdisho laga saaro oo la dhaho guddigan xaruntiisu waxay noqonaysaa caasimada dalka qodobka 12aad faqradiisa 3aad guddigu wuxuu wax ku sameeyey wax ka bedel wadaad fiirisaan qodobka 12aad faqradiisa 4aad guddigu wuxuu ku soo daray qodob kale waxay ahayd markii guddiga la sameeyo waxaa soo gudbinaya wasaaradda oo horkacaya wasiirka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare soo gudbinaya golaha wasiirada ayaa la keenaya waa la ansixinayaa marka la ansixiyo
وحاد قرأت كوسوس على يا رئيس الوزراء الجمهورية الفدرالية الصومالية حنا قد كمل وحصل جد إلا قد يقوى حصوص على يا مدح وينها الجمهورية الفدرالية الصومالية يا كوسوس على يا قرأت الرسمية تاسة برنامج أطلع وحوك قال دوني يسوق ده كله قلب كله بيتمات فقرة دي سافرات قلب كأفرت تمات فقرة دي سكوبات حرف كذا قد يقوى حوك دري وحلد كوا سقديس marka laga hadlayo xilwaaytaanka gudiga adeega ama taaliinta sare haduu qof kula yimaado ashxumo ashxumada baa marka fasir fiican loo waayay waxa marka la yiri wax saqadiisa dhibaateynaya oo dadku ah taasna ku soo koobay waayo waa ashxumo wax iska farabadan waayo qodobka 4-aad faqrada koobaad xarafka kha gudigu waxa uu ku daray maqnaansho saddex kulana haddii xubinta la magacaabay ama gudiga ka tirsan la waayo oo shirka soo qayb gali weeyso saddex kulan oo isku xigta oo cudurdaar la'aana qofkaasi inuu shaqadiisa ku waayahayo ayaa lagu soo daray qodobka 19-aad faqrada koobaad xarafkan waxaa lagu sameeyay xarafka kha waxaa lagu sameeyay si qotoosin waad fiirin kartaan qodobka 19-aad faqrada 3-aad gudigu wuxuu u raray qodobka 7-aad laga soo qaaday agaasinka ayaana lagu ayaa lageeyay oo lagu bedelay gudiga qodobka 20-aad gudigu wuxuu tiray kelmadda isagoo ogolaansho ka haysta wasiirka taas isbedelkaas ku dhacay qodobka 22-aad faqradii 8-aad xarafka ja gudigu wuxuu sidoo kale u tiray faqradan qodobka 23-aad faqrada 3-aad waxaa lagu sameeyay siiqo toosin qodobka 23 faqrada 4-aad gudigu waxa uu ku daray madaxweynaha ayaa ku soo saaray xeer fasirka tan kula weydiin wada qoran tahay qodobka 28-aad faqrada 4-aad xarafka ta gudigu waxa uu ku sameeyay siiqo toosin qodobka 30-aad faqrada 2-aad gudigu waxa uu ku sameeyay siiqo toosin qodobka 30-aad faqradii 3-aad gudigu wuxuu ku sameeyay siiqo toosin qodobka 34-aad magaca qodobka waxaa lagu sameeyay siiqo toosin qodobka 34-aad faqradii 2-aad gudigu waxa uu ku sameeyay wax ka bedelid kooban qodobka 35-aad faqradii 3-aad gudigu waxa uu ku sameeyay wax ka bedelid iyo wax ku darid qodobka 44-aad gudigu waxa uu ku sameeyay siiqo toosin waxaana lagu daray kelmadda leedahay mudane gudoomiye xildhibaanada sharafta leh wasaaradda iyo dhammaan qaybaha kala duwan oo isugu yimid meesha tadaata annagu haddaan nahay xildhibaanada gudiga horumarinta adeega bulshada markaan fiirinay xeerarkan inta uu soo maray marxaladaha uu soo maray baahida loo qabo inta ay la'eg tahay waxaan isla garanay in gudigani sharcigani iyadoo la tixgelinayo soo jeedinta xildhibaanada in sharcigan uu sidiisa ku socdo waxaan ka codsanaa xildhibaanada fadhiya golaha shacabka inay soo akhriyaan waxaa noo dhiman oo kaleeto akhrin kale oo 3-aad baa noo dhiman cidii haysa wax ka bedelid wax ku darid siiqo toosin iyo wax dan ugu jirto bulshada soomaaliyeed waan soo dhaweynaynaa qodobka ugu dambeeya hay-adaha tacliinta annagu haddii aan nahay gudiga ururada jaamacadaha macaahida iyo cid walba oo soomaaliyeed oo codkeennu gaari karay codkeennu waan gaarsiinay waana la hadalay waan la fadhiisanay waxyaabaha ay soo jeedeen waan tixgelinay tusaale ahaan oo kaleeto waxaa jira waxyaabo kookooban gudiga waxay soo jeediyeen tirada gudiga waa 15 qof baa la yidhi gudiga 15 qof waxay dhahay 15 qof waxa laga yareeyay annaga markaan gudi fiirinay waddankan saa u ballaaran 15 qof inaan laga yareyn karin baa noo soo baxday oo tiradaas ay tahay tiro munaasiba oo ku habboon iyagaa soo jeediyey waxay soo jeedeen oo kaleeto gudigu habraaca uu ku imaanayo gudigani wasaaraddu waxay soo qortay waa inuu qof yahay qof soomaali ah isla markaasna aqoon leh doctor ah oo PhD ah waxay soo jeedeen PhD ha laga saaro oo ha laga dhiga master degree markaan fiirinay tacliin sare oo jaamacad la kontrool ahiyo waa inuu noqdo qofka ugu taytal sareeya ugu tacliin sareeya qof PhD ah iyo qof master ah
dalkana master uu ka buuxay PhD uu ka buuxay taana qodob ay soo jeedeen buuha waxa soo jeedeen kala niman kale ilaado tacliinta sargaar ahaan jaamacaduhu wa intrada gudiga la yareeyo oo laga dhigo 7 qof ilaa 9 qof anagu ana shan keenna hadii 7 yihiin wasaaradu waa inay 2 keentaa bulshada reerka ay wax laga keenaan marka la marka dhaxdhaxaad iyo dad dhaxdhaxaad oo qaran u shaqeeya qabraca wasaaradu soo qortay oo ahayd inuu qofkan iyo qof aqooyahana Soomaaliya ay isla markaas tahay hoggaamiyey 7 sano oo qabraca haysta taas aanu arnay in anaga Soomaali weynta iyo aqoonta Soomaaliyeed ay maslaxad ugu jirto qodobada caynkaas iyo kuwa kale ay horta ay soo jeediyeen waxa ku dirtay oo kaleeto qofku inuu Soomaali yahay waa inuu beed haysto waxa ku soo daray waa inuu muslim yahay kulliga baan muslim nahay muslimku waxa loogu jiraa dhiiggeena iyo wadaankeena kamid yahay hadii lagu dana dhibaato male hadii laga dhaafana dhibaato male dadka Soomaaliyeed kulli waa muslim Soomaali baa ku taagan inuu muslim yahay magaca Soomaalida iyo muslimku way isla yihiin oo ismadii dana xulimaadada sharafta lagu doomiyaha iyo wasaaradda marka qodobadaas ayaanu ayaana dhexmaray iyo kuwa kale laakiin wax xas la wada garnay oo gudiga jaamacadaha culimada bulshada rayidka cid kasta oo qaabilaynay waxaan isla garanay oo wada qiraan in sharcigani loo qabo baahi weyn oo uu ku soo beegmay xilligii loo baahnaa waxyaabaha kale ee soo haray marka oo farsamada markii sharciga la ansixiyo oo meel mara oo lagu shaqeynayo dadku way nool yihiin dalkuna ugu jiraay haddii wax soo baxaan markaasoo kaleeto ayaa waxaan dhici karaysaa in dib loogu laabto lana saxo aad iyo aad baad mahadsantihiin waan ka mahad celinna wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh مسند وحن يلي يا حلبان كور يا حلبان محمد داق فيور بسم الله الرحمن الرحيم gudoonka sharafta leh wasiirka xilibanada sharafta leh dhamaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh iyo warbaahintaba runtii waxaan ka mahad celinayaa sharcigan inoo hor yaalla oo muhiimad gaar ah u leh tacliinta sare gudiga ka soo shaqeeyay waa ku mahadsan yihiin wasaaraddana sidoo kale wasiirka horkacayo iyo tiimka la socdaba haddii aniga aan wax ku biiriyo arrimahan isleeyahay waa loo baahan yahay waxaa ka mid ah qodobka 12-aad shuruudaha xubinnimada ee gudiga in lagu soo daro meesha ah inuu Soomaali yahay in la raaciyo inuu Soomaali muslim yahay in lagu daro waa soo ognahay waddanka xaaladiisa waxaa ila haboon arrintaasi in maadaama ay tahay wax laga hadlayo waxbarasho muhiimna ay waddanka u tahay qayb weyn oo bulshada aad muhiim ugu tahay in uu qofku yahay Soomaali muslima midaa lagu soo biiriyaan qaba aan ku biirin lahaa tan kale waxay tahay waxa la yiri qofku waa inuu yahay PhD 10 sano inuu shaqeeyay oo qof soo shaqeeyay uu yahay sidoo kalena arrinka waa taageersanahay sidoo kale waxa la yiri inuu noqdaa qofku sifoobay karti akhlaaq dhaqan suuban daacadnimo daahfurnaan iyo adeegida danta guud ee bulshada waxaan isleeyahay erayadaasi qaarkood oo isku soo laabanayaan in iyagana lasoo koobo meesha ah waa in xubnaha gudiga ay yeeshaan muuqaal qaran isku dheelitirnaan xaqa aqoonta ah xirfadda deegaanada iyo jinsiga horta erayga jinsiga in laga saaro oo lagu qoro rag iyo dumar oo qoys la geliyey sidaan ku arkay meel kale erayga jinsiga laga saaro sababtoo ah erayga jinsiga macno badan uu leeyahay in laga saaro soo jeedin lahaa meesha muuqaal qaran waxaan u fahmay Soomaalidu waa 4-5 beelood oo ku qaybsataa gudigaani sida 15 qofna waan xisaabiyay hadaan fiiriyay in lagu saleeyo ay muuqatay marka qoraalka hadiisa aan loo qorin ama loola jeedin waa in muuqaal qaran ay deegaanadu ahaadaan in beelaha oo dhan ay ka muuqdaan oo 5 beelood loo dhan yahay taasna midaasaan ku dari lahaa meeshaan waxaa ku jira qodobka 14-aad xilwaayadda xubnaha gudiga iyo buuxinta jagada bannaan baa la yiri xil gudasha la-aan baa ka mid ah oo ka dhalatay baa la yiri dhibaato jireed ama maskaxeed oo daba dheeraatay
meeshaasi waxa loo jeeda in qofkaasi xil ku waayo karo een dhibaato jireed oo gaarto ama dhaawac haato iyo sidoo kale een xanuun maskaxeed oo daba dheeraaday marka waxaan qabaa in loo raaciyo oo uu dhaqtar cadeeyay guddi ma cadeyn kara maqtay hadii kala hadhow baasha geeda la isu geli kara qofkan guddiga waxay dhigi karaan hebel waaba ayaantan waa isdardaray hana laga tuuro marka si aan qofkaasi loo dulmin waa in uu dhaqtar cadeeyaa midaas ayaan ku dari lahaa inuu dhaqtar cadeeyo oo qodobkaasi guddiga ay raaciyaan mid kaloon soo dhaweynaya waxay tahay dhammaan waxaa la yiri qodobka 17aad saraakiisha iyo maamulka shaqaalaha guddiga dhammaan magacaabista lagu sameeyo si waafaqsan qodobkan waa in ay ka muuqataa isu dheelitirnaan labada jinsiga rag iyo dumar la qoray jinsina waa la qoray marka jinsiga laga daayo rag iyo dumar kaliya lagu soo koobo guud ahaan anigu waxaan soo jeedin lahaa xildhibaanada federaalka sharciyo badan aan ka shaqeynay qaarkoodna aan ognahay taagtaag ka jiray waxaan qabaa kii ugu habboonaa ugu wanaagsanaa ayaan hor yaalla oo tacliinta sare ah ay waxay yaran yihiin dhalinyaro badan waddankan uu u baahan yahay aada waxaan u soo dhaweynayaa sharcigan kuna dhiirigelinaya waxyaalaha ka toosinta u baahan oo kale inaan toosino laakiin sharcigan aan dhaafino oo aan sharcigu noqdo ansaxa oo baarlamaanka ka gudba si ay waxbarashada iyo marka aqoonta ay marka usii baraarto aada u mahadsantihiin maasil madax xidhoon xildhibaan maxamed abuukar cabdi بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مع سنة قدومية أي ومنع شرفت لا أي ورباهين تبوا سلام انتين سلام كديب وزارة ويكون حسن تاي شرعي عن إن لك نقولها طبعا هو شرعي مهم دي سلة لا من سنة يبقى شدة صومالية تنو يبقى عن تاي سيجارة بحث وحبر شدة صومالي دباتوين كجير واحد كم إذا بربر كردعي ملا وين وكردعي واحد كم إذا وحبر شدة طبعاً ده وضعنا ولا قرن كره هذه أي دبعت سو قرته وحبر شري سي تعلين تيسة وحنا قنا يا مد دبعت هذا جاي كده عليه مركو حرجين هنا إن الشرع كان وحبر كثري دونه النظام كوه حبر شدة سريع ذلك تاسو حد سيدا يقصو عطاء عن لغوة ده جناح سنين مركو وزير ده يكون مثلاً تاسو ده كده جودي جنا ويكون مثلاً هين أدب لغوة سو شقي سيدا كم وقت طبعاً تلوين سو جيدين وبنقلين دونا لكن أدب يوصل شقين ويكون مهزين هدان قد قالوا وحان روا قضب كساقالات عطب كاللابات قضب كساقالات فرقات سدحات أو شيغي سحرون تده هاي قدقة وإن اي نغطاء عاصمة دالك وحا او نحفيسيو كساميسان كرا حدبا قوبتا اما قوبها واركو إن اي كوحبونتا marka taas ka sameysan kara kaliya inaan la dhihin maadaama guddiga uu ka shaqeynayo waxbarashada sare ee dalka in lagu bedelaa inuu ka waa inuu ka sameystaa xarumaha dawlad goboleedada inuu xafiiska ka sameysto oo weeraan dawlad goboleed kasta xal barangii inuu ka sameysto taas baan soo jeedinaya sidoo kale qodobka 10aad markii la joogo isna iyadana waxa guddiga wuxuu dhigayaa guddiga waxa uu siyaasad ahaan hoostagaya wasiirka ku howlan maareynta iyo maamulka howlaha tacliinta sare marka aan arintaas maadaama guddigu ka shaqeynayo tacliin iyo waxbarasho sare ay tahay in kaliya meeshan lagu sheegay wasiirka ay wasiirka ku howlan maareynta kaliya inaan la dhihin laakiin lagu cadeeyo wasaaraddu hoostagaya inay tahay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare lagu cadeeyo meeshan sida ka muuqata waxay u muuqataa in xataa meelo kale loo shaqadaas ay hoos tagi karta marka in la cadeeyo siiqadaas in la toosiyo taasaan guddiga ka codsanaya qodobka 11aad farqadiisa koowaad waa sax tan la soo jeediyey oo ah hubnaha 15ka daban haddii la badayna dadku mooda deeqayaan haddii la yareeyana dadka ku mooda yaraan doonaan waxaas leeyahay maadaama guddiyo badan la sameeyey waxa 9 xubnood haddii lagu soo koobo taladaas oo ila haboon tahay aniga aragtiday taas baan ku darayaa waa sax inkastoo soomaalidu ay tahay qodobka 12aad oo shuruudaha hubannimada guddiga dabcan iyadana muhiim bay tahay qof soomaali inuu yahay
طبعا مسلم هدي لو قدرنا وكسي في عنه ودن كو حيمان دوني وهي سي سو لما اوغي دمانتي بريل لما استعمال دونا قرنيا الاستعمال دونا ان لو درا دم لها قودب 12 فرقد قودب فرقديسا كواد حرف كتا او لا شيغي ان حبنمد شروط اي كميت هي انو هيستو او بي اتش دي وازلا يرنتا سينغس دو وانا سنت اي حدنا ان فرصه لو سي ددك ماستر كا هيستا لكن خبرته لو درا او 10 سنه خبرته لو درا ان لا دين كليا بي اتش دي طبعا تاسو هي سو كوبيسا ددك ميشاس سو غلي كرو marka qofkii master haysta ugu yaraan khibrad 10 sano oo waxbarashada imaamulkeeda haysta in lagu soo dar taasan soo jeedinaya qodobkan marka tagtid qodobka 19aad shaqada iyo awoodaha gudiga aad bay u tir badan yihiin laakiin waxa la socotiin mudanyaal wadankan fursadaha shaqo ee ka jira suuqa iyo ardada ka soo baxda jaamacadaha waa wax aad u kala bedelay weeraan sanadkii waxa soo baxda 20,000 ka badan shaqada dawladda iyo maayo dowladanka maanta awoodan aad bay u kooban tahay marka gudigan shaqadiisa isla meesha la leeyahay xarafka farqadiisa kowaad xarafka sha uu leeyahay uu fudud gudiga wuxuu fududeynayaa heedaha tacliinta sare hirgelinta barnaamijyada tacliimeed ee daboolaya baahida ka jirta suuqa iyo sara u qaadida barashada culuumaha aasaasiga ah marka arintaa waxaan adkeyn lahaa meeshaas gudigan inaan kali jaamacad la noqon macdiyo sanad iyo laba sano dadka ay ka soo baxeen shaqo ay heli karaan dadku waxay u baahan yihiin shaqo waa laakiin hadii 100,000 oo arday maanta ay jaamacad ay ka soo baxeen shaqlaana yihiin waxay dhibaato ku yihiin amniga wadanka waxay halis ku yihiin inay tahriib iyo bad ay ku dhamaadaan marka aniga wasaaradda waxaan u soo jeedin lahaa waliba aan ku adkeyn lahaa in laga fikiro dadka farsamo ay ku shaqeeyaan in la bar markay dugsiga sare ay ka soo baxaan waayo taas ugu muhiimsan inuu 4 sano mise 6 sano jaamacad soo dhameysto kadibna suuqa uu soo fariisto u dhaa shaqo intee laga helaa maanta dawladda awoodeed waan ognahay shaqaalaha rasmiga dawladda maanta waa 10,000 ma gaaraan sanad walba waxa soo baxda 20,000 ka badan waa 6,000 5,000 hadda intee oo rasmiga taas waxay ku tusinaysaa dhibaatada iyo shaqo yaraanta marka waxaan adkeynayaa gudiga shaqooyinkiisa ugu waaweyn uu qabanayo inay ka mid noqoto in iskuulo farsamo mise macaahid farsamada lagu barto ay dadku ka shaqeysan karaan sanad iyo 2 sano kadib kaas in la sameeyo isla sidoo kale qodobka markii la joogo 23aad oo ka hadlay aasaasida jaamacadaha farqada 3aad gudiga waxa uu isagoo la tashanaya saamileyda bulshada u soo jeedin kara wasiirka marka saamileyda waxa kaga haboonaan isleeyahay baaxada waxbarashada in la daa waxa laga shaqeynayaa waxbarasho waa ta ereyga saamileyda siyaasadeed inta la soo raray inta aan la soo gelinne bal baaxada waxbarashada iyadoo la tashanayo in laga dhigo lagu bedelo taas gudiga waxaan ka codsanayaa arintaas inay ku bedelaan saamileydaas ma cado saamiley noocay noqon karaan saamileyda dhaqaalaha miya kuwii siyaasadda miya kuwa waay marka baaxda waxbarashada baan soo jeedin lahaa taas iyadana ugu dambeyn waxaan rabaa qodobka 35aad oo jaamacadaha dowlad goboleedada iyadana wuxuu leeyahay dowladda federaalka tala soo jeedinta gudiga wuxuu leeyahay tala bixinta gudiga tacliinta sare kadib dowladda federaalka waxa uu jaamacad ama hay'ad kale oo tacliin sare ka furi karaa dhammaan dhulka jamhuuriyadda hadba goobta uu u arko inay muhiim tahay waxaas leeyahay maadaama wadanku federaal yahay gudiga inuu iska tago meel uu jaamacad mise maxad isaga dhisa suurtagalnimadeeda waa iska adag tahay meeshaas in lagu soo daro isagoo kala tashanaya dowlad goboleedka markaas ku haboon loo arkay in maxadka mise jaamacadda laga dhisay in laga talageliyo suurtagal maaha inaan isaga qoranana caqli maaha maanta iyadoo gudiga intuu iska baxay in dowlad goboleed ka mid a dowlad goboleedyada degmo ka mid a intuu tago wax iska dhista maaha marka waxaan usoo jeedin lahaa gudiga inay ugu yaraan lagala tasho dowlad goboleedyada jaamacadda laga furaayo mise macadka laga dhisaayo taasna in lagu daro qodobka 36aad kaasaa ugu dambeeyey waxaan isleeyahay aqoonsiga jaamacadaha shisheeye
in shuruud looga dhigo ugu yaraan maadaama jaamacadaha sheegay sheegay meel walba ay ka iman karaan in waxyaabaha ay dadku baraan ay noqoto wax shariicada islaamka iyo isla sharciga ma ka hor imaanayn taasna iyadana kulli kuma jirta taasna waan soo jeedin lahaa marka dabcan waxaan u arkayaa sharcigan inuu aad muhiim u yahay waddankan waxbarashadiisuna wax badan ka tari doona haddii ay sida uu hadda u qoran yahay si qurux badan baa loogu soo shaqeeyay waan u mahadcelinayaa dadka ka soo shaqeeyay laakiin waxaa haboon wasaaradda iyo guddiga la dhisi doonay intaba inaan ka fikirno dhallinyarada ka soo baxaysa jaamacadahaas mustaqbalkooda waxaan aad u adkayn lahaa inaan ka fikirno dadkan siday shaqo u loyn lahaan dugsiyada farsamada iyo mahaayadda farsamada waxay wax badan ka tari doonaan inay suuqa shaqo leeyahdo tan guddiga arrin baa jirta maalin walba sharciyada aan samayna guddiyaha ka unkuma mise ka abuurno aad bay u tiri bateen aniga arrinta guddiyadaas guddiyadan madax bannaan mise hay-adaha madax bannaan halkan laga dhisay waxay aad u noqdeen meel uu iska leeyahay qofka guddoomiyaha markaas looga dhigay keligii uu ku takrifalaayo familkiisuu ka shaqaalaysiisanayo wuxuu doono ka samayn karo ani waxaan soo jeedin lahaa baarlamaanka xildhibaanada sharafta leh in hay-adaha madax bannaan iyo guddiyada aan halkan ka baasmarinay lala xisaabtumo la dabagala shaqadooda sababtoo wasaaradu wasiiradu way isbedbedelaan ugu yaraanta waa shaqaaluhu dad isku dhafa baa joogi kara laakiin hay-adaha madax bannaan iyo guddiyada aan samayno qofka guddoomiyaha markaas looga dhigay waxay noqonaysaa kambani uu isaga leeyahay arrintaas inaan ku baraarugno aan dabagalno waxyaabaha la samaynay lala xisaabtumo keli aan looga harin inaan meeshan gacanta ugu taag aad baad u mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullah calaykum salaam mahadsani mudane xildhibaan aamine maxamed muuse بسم الله الرحمن الرحيم مدن قدومي حقينت حدوارة شرفت له وسيرك وسير دولها إيه شقالها وها إيش وسارة وحبر الشدة كل وحي أو قد جاء يا كجرا وحي وربحنا وحاشة حقيها إيو قدوميها قد جاء مرو النظرة مدن قدومي سأقول سعك يا قد جاء محبنا يا الله سوا قبتي حدبالا وحو كده واجي متقانا إيش شرعتهم قف مودي هو أنا وحاولنا هاي 4.5 كأيا وصل يسنا هاي 5 كمجرة 5 أيا هاي بوينت كمجرة مرك رنتي وما استأجر وحاول استأجري إلى أمها اليوم وسير فرح يوم متقانا وسير دولها ورنتي جهد وين قليه متقانا وحبر الشدة رنتي هدي أنا متقانا حدبالا شرفت لي سووا أختهم بوالله سعتان waddankan hadheer ugu yaraan ugu dhawaan 10,000 oo arday ah ayaa mataqaana wasaaradda ay mataqaana shaqo ay geysay barnaamijkan wax badan ayaa laga soo shaqeeyay waxaas dhigi kara wasaaradda kaliya oo maanta mataqaana wasaaradaha xukuumad si fiican u shaqeysay laakiin wasaaradda kaliya oo dhalinyarada baahidooda ay mataqaana buuxisay waa wasaaradda waxbarashada waay marka waxaan rabnaa aan ku codsaynaa xildhibaanada maadaama guddiga uu ku jiro inay arrintan ay soo fududeeyaan maadaama mutaqaana wax badan uu la sugaayo sanad dugsiyeedkeena muxuu ahaa isha haddeer soo xirmay mutaqaana arday badan ayaa ka soo baxday oo weliba kaalmaha koowaad ay soo galeen wixii farsamo ah waa la sameynayaa mudane wasiir aad iyo aad aan kaaga mahadcelinayna sida loo sheego waaye farsamada gacanta mutaqaana barnaamijahaas oo wadaa inaan noogu soo dartaan rabnaa dadka keliya mutaqaana dada weligood iskuul tiga ayaa waddanka jooga ayaga naftarkooda mataqaana wasaaradda waxaan cusan lahaa inay siiso mataqaana fursad liist mataqaana ii sheeg waxay ku bartaan marka mudane wasiir aad iyo aada u maadsan tahay guddigana mataqaana ugu horeysa guddoomiyaha xogeeyaha muxuu ahaa guddoomiyaha arrimaha muxuu ahaa ii sheeg waxbarashada cabdulaahi mire dhammaantooda ugu mahadcelinaya shaqo fiican oo juhdi leh aad iyo aada barnaamijka loogu soo shaqeeyey ilaa iyo habeennimo ayaa lasoo gaari jiray marmarka qaarkooda marka waad aad iyo aada u mahadsan tihiin xildhibaanada sharafta lehna waxaan ka codsanayaa arrintan mataqaana arrin oo waddanka u baahan waaye iyo qaranimadeenna iyo baarlamaanka iyo jiritaanka intaba u baahan yahay inaan mataqaana ii sheeg si fiicana ugu soo baarandegtaan wixii islisleeya mataqaana hala bedelana diyaar ayaa loo yahay aad iyo aada u mahadsan tihiin horaa loo soconaa insha allah asalaamu calaykum وعليكم السلام مهندسين مود حلبان الياس يا احمد
ويا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد مدن قدوميه مدن ياشا شرفت له وزيرك وزارده وزير دولها يهول ودينه كلا وزارده دمان وحيك سلام يا سلام في سلامك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلام كدب وحان ربا ان ان دور قضب دول استاغو رنتي sida laga wada dhawaajiyay sharciyan waa sharci aad muhiim u ah ee waqtigiisana ka soo daahay dalka duruufaha ka jira iyo culaysada ka jira darteedna u soo daahay maanta waxaan joognaa maadaama awl dalkeenu ku dhismay hab isxilqaana qaybta isgaarsiinta qolada isku xilqaantay ganacsiyada kala duwan qolada isku xilqaantay waxbarashada qolada isku xilqaantay maanta waxaan soo gaarnay in dawladeenu ay sharciyo iyo nidaam haga u sameeyso wax kasta oo dalka ka jira si sara loogu qaado badqabka shacabka iyo ilaalinta tayada loo baahan yahay dalka. Sharcigaani waa mid ka mid ah ama aan dhihi karo waa midka xudunta u ah dalkeenu inuu yeesho tacliin la isku halleyn karo noona soo saarta jiil iyo dhalinyaro aqoontii loo baahnaa ku hubaysan birina ku howlgeli kara. Waxaan akhrintii ka wada halkan laga wada sheegay wasaaraduna nala wadaagtay in dalkeenu ay ka jirto 125 jaamacadood oo ay arday ka yihiin 175,000 oo arday. Markii aad isku fiiriso tirada ardada haddii la isku qaybiyo labadaas tiro waa 1,400 arday inay halkii jaamac dhiganayaan. Waa hadda 1,400 arday ugu waa wax ka yar wixii la filayay inay hal kuliyad dhigtaan ama hal department. Halkaas marka waxay ku tusinaysaa in xadiga jaamacadaha dalkeenu uu faraha ka baxay. Dalkeena dalka dariska la'a ee Kenya oo aad ogtihiin population ahaan intay naga badan yihiin ee arday ahaan waa 59 jaamacadood. Waddanka Sacuudiga oo aan ku wada jirno jaamacadda carabta 22-ka waddan ee jaamacadda carabta aan ku wada jirno waddanka ugu jaamacado badan waa Soomaaliya 22-ka waddanba marka la isku daro. Sacuudiga 65 jaamacadood weeye ku dhawaad 2 million oo arday ayaa dhigatay. Marka isku qaybiso intaas waa wax ka badan 30,000 oo arday inay jaamacaddi dhigato. Maxay ku tusinaysaa marka sharci iyo nidaam hagaya iyo dabar u yaala jaamacadaha dalka laga furayo laga hirgelinayo inuusan jirin? Sharcigaani waa kii dabarka u noqon lahaa. Wax ka badan 120 million waa populationka masa waxayna leeyihiin 59 jaamacadood. Maxaa Soomaaliya oo ardayda jaamacad aada oo 275 arday keliya ah 125 jaamacadood u furay? Waa in uusan sharci jirin, waa in uusan xayndaab u oolin. Marka sharcigan sidaasuu horta hore muhiimad gaaran lagu leeyahay waa kow. Marka usoo gala sharciga, runtii aad aan u ammaanayaa xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashada inay u istaageen tallaabadaas oo ay ku dhiiradeen annagoo og dalkan markastoo la isku dayo in sharci la sameeyo iyo nidaamka la hormariyo inuu caqabadihiisa iyo taxadiyaadkiisa leeyahay. Waxaa la sheegay shuruudaha guddiga, tusaale dhammaantood waxay xildhibaan waxba lama maqlo sabka B aad baa loo sheekeynaya muunaya waata sharciga tacliinta saraan ka hadlaynaa sheekadiyana badan goormaan dalkeena jeeninaa? Waa marka koowaada shuruudaha sida 10 sano iyo PhD in la yiraahdo runtii waa wax aada ugu fiican, waan taageersanahay, aadan u ayidsanahay in laga yareeyana ma qabo haddaanba lagu kordhinaynin macnihi shuruudaha la sii adkeynayn. Sababta ay tahay guddigaani waa guddiga aan ka rabno inuu jaamacadaheena fatan ku sameeyo, yaa jaamacad u qalma yaa u qalmin, yaa aqoonsi la sii karaa yaan la sii karin, jaamacadaha siday raggiinkooda noqonayaan u kala sarreeyaan, yaa takhasuskaas noo dhigi kara yaan takhasuskaas noo dhigi karin,
marka gudiga noocaas ah inuu noqdo gudi awood u leh iyo aragti dheer iyo fahan iyo aqoon ku kala saari kara aadii miyuu intaay sabab loo yareeyo shuruudihiisa hadaan la sii adkeynaynin ma qaba bal aan waxaan qabaa in niman gabdhaheenna iyo wiilasheenna ka soo shaqeeya waxbarashada muddo 20 sano 30 sano 40 sano ee kartidaas leh almost hadda howlgabka ah inay noqdaan dadka noocaas oo ka shaqeynaya oo aysan noqonin dad maaratay khibradii loo baahnaa aan lahayn waxaan soo jeedinayaa guddiga u soo jeedinayaa qodobka 14aad farqadiisa saddexaad in siiqo toosin lagu sameeyo marka tii raaciiseen waxaad sheegteen ina waa la kala hormariyay macnaheedu halkii la dhihi lahaa qodobka 12aad farqadiisa saddexaad inaad dhahdaan halkii aad ka dhihi lahaydeen farqada saddexaad qodobka 12aad qodobka soo hormariya macnaheedu maxaa yeelay waxa la tix raacayo waa qodobka waa kow waxaan kaloo qabaa in lagu soo daro farqada afraad ee lagu soo daro marka la tix raacayo oo la yiraahdo qodobka 12aad farqadiisa saddexaad iyo farqadiisa afraad inaad dhahdaan sababtaa farqada afraadna ayadana waa midda caddaynaysa macnaheed oo aan laga reebin waxaan kaloo soo jeedinayaa qodobka 10aad waxaa la yiri gudigu wuxuu siyaasad ahaan hoos imaanayaa wasiirka arrintaas iyada ah waa arrin aada u wanaagsan dabcan farsamo ahaan iyo sidoo u kulmayo iyo xeroosaadkiisa iyo nidaamkiisa isagaa maamulanaya guddiga laakiin dee siyaasaddii xukuumadda ugu xirneed hadday miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda ugu xirneed all shuruucdiisa everything wasaaradda uga baahan yahay wasiirka inay shaqadaas qabtaan marka qaabkaas loo siiqeeyey qaab aada u wanaagsan waaye farqada 18aad qodobka 18aad farqadiisa koowaad isagana waxaan qabaa in lagu sameeyo siiqo toosin waxay u dhigan tahay sidaan kulamada joogtada ah ee guddiga waa in la qabtaa bishiiba hal mar iyadoo uu kulamadu ku qabsoomayaan iyadoo kulamadu ku qabsoomayo maalinta waqtiga iyo goobta uu go'aamiyo guddoomiyaha guddiga meeshaas marka waxaan dareemayaa awood dheeraada in guddoomiyaha guddiga la siinayo waa in hababka ay u kulmayaan xeroosaadkooda ay ku caddaystaan dabcan xeroosaaday leeyihiin ay samaysanayaan sidaas daraaddeed habkay u kulmayaan waa in xeroosaadkooda qorayo guddoomiyuhu keliya isagoo tix raacay xeroosaadka guddiga ayuu iskugu yeerayaa guddiga laakiin si iskiisa maalinta iyo waqtiga iyo goobta guddoomiyaha iskale maxay tahay maxaa intaas awooda loogu rarayaa isaga waa in maarata laisla jaangooyo oo xeroosaadkooda tilmaamayo kulamada degdega ah waxaa u yeeri kara 9 xubnood isfayn meeshay ku caddaha laakiin kulamada caadigaana in loo sameeyo xeroosaadka in lagu caddeeyo macnaha ee guddigu uu yeelanayo ee aan loo wada rarin guddoomiyaha guddiga keliya waxaan kaloo qabaa qodobka haddaad tagtaan 27aad farqadiisa koowaad waxay u qoran tahay sidaan wasiirka kadib markii uu talabixinta ka helo guddiga in lagala laabto aqoonsiga kumeelgaarka ah hay-adda tacliinta sare waxa uu soo saarayaa kala noqosho aqoonsiga kumeelgaarka waxaan qabaa qodobkaas in lagu soo daro farqad dheeraada farqadaas oo u qoran sidaan hadda farqada koowaad waxay sheegaysaa aqoonsiga inuu la laabanayo wasiirka kadib markuu talabixinta ka helo guddiga tacliinta sare farqad kale in lagu soo daro qodobka 7aad oo oranaysa wasiirku si iskiis ah aqoonsiga kala ma laaba karo mana sii karo hay-adda tacliinta sare oo awoodda wasiirka lagu dabro in ay ku xiran tahay hay-adda tacliinta sare talabixinteeda hay-adda tacliinta sare talabixinteeda oo dhahaysa aqoonsiga ha la siiyana inuu wasiirku ku shaqeeyo talabixinta hay-adda tacliinta sare ee oranaysa ha laga joojiyo aqoonsiga ha la siiyo ama ha loo diido waa inay ku dabran tahay laakiin wasiirku si iskiisa u maagi karin inuu hay-ad tacliin sare aqoonsi siiyo ku meel gaara ama uu kala laabto macnaheed marka waa in la dabraa oo la xiraa
فرقداس لوو خيرا دبه فافاهينتا قودب 28 ايا شيغي سيدو كلي وحان ايدسنahay غوديغا انو اهاد 15 كخمنو انو سيدي سو اهادو ما دام دلكا دنو كشقينيو انستيتيوشنز كقار وا كبدن يهاد معني دلالكا كلا ماركا بو فيسوتو ماركا غبغبدي وحان ربا ان شرعيان ميمديسا غاركا ان سينو خيلوانادا شرفت له وحان انسنahay annaga ubadka noo soo baxay waa midka dhaqtarka noqonaya waa midka oo nadaweynaya waa midka injineerka noqonaya oo guriyaha aan ku yeynayna dhisaya waa midka dalkeena dhaqaaliisa hormarinaya institution-ki waxaas oo dhan hay'adii noo soo saari la ka shaqeynay institution nooga miimsan oo dalkaan aan ka shaqeynayn golaan hadaanna ma jiro sidaas daraadeed waxaan soo jeedinayaa in aan miimadiisa sharciyan siina aad iyo aad u maalsantiin maalin wanaagsan ما سنقولني حل بها الدكتور محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ثناء الله صلاة والسلام على رسول الله بعد قدومي يو حل بعنا شرفت له وزيارة وزير كي يو وزير كعبين كي يو فالوضع هنا وزيارة ده لما أنتم وسلامتين همتي waxaan boogaadinayaa marka koobaad sharciigan tacliinta sare ee la keenay maanta horuntii ahmed aad muhiim u ah baahidii suna ay aad iyo aad u taagan tahay wasaaradda oo si qurux badan uga soo shaqeysay iyo guddiga arrimaha bulshada labadaba waa mahadsan yihiin waxaan arkaa ahmeediisa waxay ka muuqataa sharciga dabcan sidii markii la keenay uu dooda u dhaliyay xiisadda iyo xamaasadda uu yeeshay ay ka muuqataa hadduusan aad muhiim u ahayn xiisadda iyo xamaasadda ma keeneen waxyaabo iska farsamo oo dabcan wax badan oo lagu biirin karo way iska jiraan laakiin sharciga aad buu u wanaagsan yahay sidaan u arko waxaa laga yaabaa horumarka bulshada kolba meel bay gaaraysay marba waxaan ka fikiraynay markay dowladnimada naga duntay iskuul ha la sameeyo dugsi sare ha la sameeyo jaamacad ha la sameeyo ayaan ka fikiraynay fursadu marka way noo furayd wax kasta oo la samayn karo iyadoo la fiirinayo tayadiisa iyo qiimaha uu leeyahay wixii in la helaaba baahi taageerahayd moogtahay hadda waxaan soo gaarnay bulshadu inay wax walba samaysato adeegyadii loo baahnaa caafimaadkii iyo waxbarashadii isgaarsiintii ganacsii wax walba laakiin waxaa jirta boos aysan bulshadu buuxin karin kaalin aysan buuxin karin baa jirta markii si gaara loo samaysto waxbarashada sida hay-adaha kalaba ee adeegyada bulshada ah waxaa loo baahanyahay dantii guud ee bulshada ka dhexaysay cid ilaalisa ciddaa u taagan waa dowladnimada dowladnimada marka kaalinta usoo hartay waxay tahay halbeega iyo tayada iyo inay wixii isu dheelitiran yihiin iyo inaan laisku tiigsanin ee wixii si dadka oo dhan dantoodii ah iyo dadkii ka faa'iidaysanay masaalixdoodii iyo dadkii lahaay oo dhan in la helo sharciga wuxuu u taagan yahay intaas sharciga tacliinta sare wuxuu u taagan yahay jaamacado tiradii ka badan waa samaysanay laakiin tayada in la kontaroolo oo keliya u taageen marka dabcan aniga markaan leeyahay jaamacad oo aan muddo dheer iyo jaamacado ama hay-ado kaleba oo muddo dheer dee annagoon cidna kontaroolaysan jirin aan sida nala quman annaga aragtidana tahay annagoo dadaalin u shaqaynaynay waa lagu kontaroolaya haddii la yidhahdana way dhibaysaa ma ogeli waa iska dabiici marka taas iyada marka waxaan qabaa aad buu muhiim u yahay taas waa mid midda labaad markaan fiiriyey waddamada in badan oo ka mid ah hay-ado waxay leeyihiin sidaasoo kale ah ama golayaal qowmi ah oo tacliinta sare kor meera dhowr waddan oo aan fiiriyey runtii waxaa ii soo baxayay oo urdun oo kale masalan waddamada jaamacadda carabta ugu tacliinta sare weeye ugu sarreeya guddiga waxaa laga gesaa wasiirka madaxu ah suudaan oo kale guddi baa jira qowmi ah oo tacliinta sare wasiirka madaxu ah marka annagu waan ka horeynaa sida muuqata guddi madax bannaan oo iskiis u dhisan oo wasiirka dowrkii wasaaradda mooye uusan wax kale ku lahayn waxaan u arkaa inay tahay horumar aan annaga gaarnay marka oo soo dhoweyn iyo bogaadin mudan haddaan usoo gudagalo marka qodobada guddi meesha ku jira qayb ka mid ah waxaan dareemayaa qodobka saddexaad faqradiisa labaad ayaa runtii si wanaagsan u qeexaya ahmiyadda iyo ahdaafta iyo ujeedooyinka sharcigan uu qabanayo oo ah hubinta tayeynta tacliinta sare xorriyadda waxbarashada madax bannaanida hay-adaha tacliinta sare
إلى لنت حقوق ذا أرضي ذا إيو والسنان تعلنت ووجدوين كي أهدافت وشرعي قد تاقيني هاي وتعلنت السريع وكو إلى لنت هاد بيموين متحي قضب كتضبات فقر ديسا كوبات مركز تيريسو وحضر كيسا إن قدقونا أي وحكب الدلين ماشا سيادة وقضب أي ماشا كسارين أما سكال أيو لغين فضوين تا طبعاً كنت تعليم سرعة لسميهي أو قيبتا خبرتا استشارتا إيو حيالها الفنقة إيو وحاس كأه إيو سياسات كده جنتو ده لكن وزارتي تعليم تسرع وبقع والتويج انتا أغازي كيدين ووجرا مركا حدوثاً أغازي انكو هول فوضين أصمينين قولها دينا يسكون عام بأي مانيس سببتا مركا ما فهمين هول فوضين تي ما شاء الله وضع طوري أو ميل كالولوجي وحالما إذا يسلق قضب كاس فقرد يسلق بعد agaasinku waxa uu qaabilsan yahay waxa uu qabanayaa dhamaan wuxuu qabanayaa dhamaan hawlaha la xiriira tacliinta sare ee sharcigan ama xeer nidaamiyashiisu aysan si toos ah ama si dadban awooda u siinin hay'ad kale wixii uu sharcigu hay'ad kale siinin wasaaraddu baa u taagan iyada si laha waa dabiici sababta marka looga tuuray aniga ma fahmin halkaas oo meel kale loo geeyay ee arinta la xiriirta قضب كلبي طمنات فقردي سكو بعد تا وكو سابسان قدقة تردي سا اما تيدي سكو سابسان معناها طبعا كو يطمنات باكوه رأي قضب كو يطمنات فقردي سا معناها ايا وحيشيغي سا انو قدقة كو بني عايشان يطمن كمدوت واسكو مناسب وحبكة مقابة كلبي طمنات نو حيشيغي شروط اللوغة باهن ياي او اه ان اي درجة بي اج دي هايستان دكتورة ده طبعا تعلمت أن أدب يوم بضتين درجات كنا ترذب بضتين مركز شرط جالس إن الوحرة ومناسب صانو أرك وحين كان إذا جد جاء يهوش أو قبنا إن النقطة بدأ أنت يسر يسرونتي مركز لقى ربو قدم كه سجنا طبعا سنة خبرة وحنونتي عن وان يرسل سنة هاي طبعا كسنة هذا أدب يوم يرتهاي خبرة ملا أدب إنه جوب ذين وحنسلاه هاي سيد إلياس ويري لبعة تنصره أما ملا حكوف عنا الله يبقى هل قضب بعنا أدو فهمين أو رنتي الموضوع جودي إنه صار أحد جاي مرك جودي جا بقى عايز تيسة إيو أساسي ده جامعة ده اللي بضبع ماشي لدي راح رئيس الوزراء يا مقع عبا يا مسوس صار يا مو وزيرك يا وحال جي ما دحوينه مرك حاكم ده الله يسبدله دي ما قانون جاي له بهاي ما يدين عادي هاي مسؤول باش يكره الله قاعدة يرجعتها لمرة موت كورح الله قال إن إسكندر قتة محاك دلنا يو أثره هدي جامعة أساسية ده لو جامعة ده الشرعي قصة ليس ده شرعي عشان البرلمان كأو بس غيري بده حوالينا سو صاري أوكي مركب مكجوف تاني لام كتاس مكجوف تاني كم جفتو مركب هير كي إن لقى بوتي ولوك تكور الله قال حاجة لقي أما جبتان أبو كي ما ذا بان سلاي هاي هذا هو مهتمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعلي بسلام سيد حلو بن شريف محمد عبد الله هلا بالله شرفت له وادكتهين رؤسات كانوا حقبا سد حصة أي هلا بالله اللي بلميي أفرس عمر كل الجاري حل ساعة لقو دري هذا الأول دم بين شان ساعين وفرمان الربيع اللي حصة شو بده منا فرمي شك ينو فرمي سد حق فوضى النهار حسن مركا صلاة طلب سوال دكتور كلا هير هوسات لب عاهل لب أنا دو لب أنا كتير مت أنا حق أنا جماعه هير هوسات لني إينو لب أنا تقول تمت ما أنتي أو ما أنتي مرك صلاة درادة طلب سوا هير كارسون صلاة طلب سان تكون هنا سيد حق فضل سين هنا رالينا هذا وما تنت هاي قدومية وترامين تين دمان هير لب أنا ديو أنت جوكتا أنا إنك استوان كميت أحد جدّي نرمى بلشنا، نهضنا إن كلمتنا قاطع وح وقصبي مركّن دراسي أرتا شرعي قدّك صاد ياري وقدّك الدول شروع لان كلا وزارة لان صاد يارين هاي ويا قدّ وذا محنكرة هذا ولقو تعليم في قصوة جري وذا محنكرة هذا الشهادة سرى هايستة عن سياسة شقة كل هاي وزيركو عنو ملايين هيا نوحي لسوق ورايون بو
soo gudbiyay ma aha raadka aan arkay waxay ahayd raadka dadkii wasaaradda u qaabilsanaa soo diyaarinta waaxyaha kala duwan marka darteed waxaan shaqo badan ba noogama baahnayn wax badan oo aan bedelnaba waan weynay ururada bulshada iyo jaamacadaha iyo arrimaha ay soo jeediyeen oo iska maxaan ku rahdaa guddi dastuuri ha laga dhigo oo kaleeto oo hadda taasna mid annaga noo taalay baan ahayn baa jirtay waxaan marka aan u soo istaagay keliya in aan u sheego dadka sharcigan soo diyaariyaan oo hadda doorka wasiiradana aan hoos u dhigaynin laakiin dad u bisil oo aqoon u leh tacliinta ku soo dhex jiray aniga waxaaga baan kala socda tacliinta dadkaas marka kulligood waxa weeyaan dadkii khubaro la dhihi lahaa dibadda looga yeerin lahaa camal u dhegbaan saa darteed waxaan qabaa in si niidsami ah kalsooni leh lagu meel mariyo sharcigan intaas un baan maxaan ku rahdaa ku soo dari lahaa wasalaamu calaykum waraxmatullah ilwaan ilkacse أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم قدونك تمنها بارمان كشرفت لك فديه وزيرك وزير دولها لما ان بعض واحد برشدة ندقي سنة سامي دي يو بارمان فديه كنت مدن قدومي شرعي عن دلك ومهين وياهي تعلين تسرع قضبضا كنت قدو قاعد وزو شقيي ماشا كجوتا culayska hadda gudiga 17 ka ah PhD ga ku raacsanahay waxaan kala ku raacsanahay in shaqadaan loo wasgeeyo wasaaradda ama golaha wasiirada ee Soomaaliya national madaxweynaha aan geeyay inaan ka diino oo finaal si xadan buu iska leeyahay in wasiirka iyo golaha wasiirada ay soo mashgareeyaan gudigaas oo golaha wasiirada Soomaaliya taas ayaa inta ka arkay intaan ka fiiriyay guddiguna sidiisaba waa guddoon inuu noqdo meeshan hadda oo ka hadlaya xildhibaankii hore tacliinta guddoomiyaha balka iskalama ballaminahay meeshaan leena waa inuu guddoonka aan dhacnaa maadaama guddoomiyihii guddoomi ku xigeen ay yeelan doonaan iyo xogeen si aan awoodda guddoomiyaha keliya loo siin ay noqoto balansi is-xukumaya oo shir guddoon oo kale in guddiga loo sameeyo 15 ku xadal CNF waa fiican yihiin oo wada PhD ah meeshan aan leenahay 10 sano in 15 sano ka dhigna xataa khibradiisa aan 5 sano kale ku dartaan waa soo dhaweynayaa mudane guddoomiye waxaan aada u codsan lahaa in fadhigan hadda waa u jeedaade fadhiga ku xigaa inaan nooga dhigtaan sicindiisa sharciga oo akhrinta saddexaadba ay noqoto sabtida ama arbacada hadduu jiro ama sabtida aan keentaan si aan dalka u baahan jaamacadahana aan u soo koobno dalka uu leeyahay aan la xukumi karo شرعي كل هاي لها وجامعة لها جرا عدا وفرها بدل الحمد لله رب العالمين مرك إن الصوك هبنا وشرعي عن سال ومسك إجان ويا جد يبقى يا قومي هنا السود يا رجع عيارون تأد يد أصاف فكري مرك قدوم ي جد يبقى نحن كبرنا يا إن السود أقصى بدل عن سعيد ما هو كنا أرز دعم الجبور يجي سلام أنت إن شاء الله تعالى بنك السلام عليكم إلوان سينب عامل إلوان سينب Thank you.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا واحد السلام يا دوميها إيو كتيرينكي وزير كيجا وحبرشدة فارح عبد القادر واحد السلام يا جبدة نيجدوها وزير الدولة ها تذكر وادف كيجي وزير الدولة نسي ونا إله بعد على سلسلة شوي عبه ده قدومي برمانية ها ما كان أيضا وزير الدولة نورا إيه فارح أنا شيء ما يروح السنة هاي horta aniga aad ugu faraxsanahay horta ilaah bay la soo faarax abd qadir oo wasiirki wax barashada iyo tacliinta sare ina maanta hor joogo gudigi wixii soo diyaariyeen iyo shaqadiisa ani maanta ma barro inaan hadlo waxaan leeyahay wax barashada wasiir wax barashada waxay maraysaa meel wanaagsan tacliinta sare laakiin xogaa waxa jira qalad yar jira ani waxaan ahay iga soo reebay weynahay jeer aanahay deegaanka seeta dad badan ila socda reerkan waxa la jaamacadi waa laga baxay waxa doonayna inaan helno waxbarasho sare waxaadna in dibadahana loo deeyo meel ku hagaagan waayo wasiir oo codkayga u geeyo waa waayo ilaa xidibaan aad ma inaan soo noqdaan hawli ba gaboobina waxaan rabaa ugu inaan maxay ahayd saqadii wataa yaa wasiir marka taas waa kaftan waa kaftana ma run waayo hadda la sii qalqaalinayaa marka وزير بحين هاد واحد ربا إنا كهلا واحد برشل إنا كهلا ربا أنا جالس نسيب وناك بركة إيه كعب حي أيام أنت علي تجو جو قلاص فون وان بيجانا أيام شقق قال واقع سام قدر فوافي هنا هذا نسيب وناك دل واحد دلنا إيوه وتي نلا بشر هاد هير سر على بريا مصر بالقاتي وحلقاتي وحسي سر يا لقاتي لكن نسيب دفن جتو حيتة ودن كي شقق مجتو wiilal waxa jir haysta baskar iyo dig iyo magaalo sare waxyaalo sare haysta jiray way wada fadhiyaan wadankii wuxuu ku koobay tacliinta ee la baranaya iyalka soo baxaya iyalka soo baxaya waxba looma haysta caadiga aniga mar rabay inaan galgalo rag iga horeeya hadda macallimiinta jaamacadaha hadlayeen arkayay ragga haloo dhan waa shariif ba kamid aha macallimiinta waxa way dadka soo tababaray waxa dhawaankayga kale wiilka ibdo Ilyas macallimiinta waxa hadashu simad iyo darkii wadanka haystaa hadda jaamacadaha ayagu xooda waa jaamacada Brandon waya maaha waxaan heedi jaamacadihii oo naqaani maaha oo wadanka laga soo baxay marka aniga faarax waxaan rabaa inaan yiraahdo haba la ansixiyo maanta ba la ansixiyo wa salaam ku jira xilwaankii noogu dambeeyay waa xilwaan maxamed Haaruun بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله مدد قدوم هي اللي بعنا ذا شرفت بدن وسيرك وحبر الشدة يو سير دولها مارك بدح سكلاء وسارد وحبر الشدة لما أنت واحد وكل سلام يا سلامك سلامك رنتي ومالونا مالوين ومارك الشرع آد مهمة وحكتر يا دائرتين وحبرن دون يقوى هذا وحبرنا يبا laga hadlayo sharci maaragtay saameyntiisa ku yeelan doona waana markii ugu horeysay ee aynu ka doodno sharci tacliinta sare ku saabsan waxay tusaale u tahay inuu dalku dib u dhismayo oo maaragtay umad u jeesana xagga horumarka marka inta ka imaado sharcigan oo konton iyo sagaal qodob ah oo runtii waa badan yahay waxa dhamaantii aad moodaa in wasiirka uu awood siinayo hal meel ma jirto oo gudbo oo maaragtay go'aan ku gaarka wuxuu sharcigu dhamaantii shaqada gudiga ka dhigay talabixin ay u soo jeedinayaan wasiirka marka hadii go'aamada u dambeeya uu wasiirku kaliye qaadan karo waxay haydaa inayna maaragtay looga baahneen marka waxaan anigu ka xildhibaan ahaan ku talin lahaa inaynu go'aamo masiiriga ay ku saabsan waxbarashada siyaasadda looga fogeeyo oo maaragtay go'aamo farsamo ay u noqdaan in guddiga la siiyo inay qaadan karaan go'aamo masiiriga in guddida shaqadiisa lagu soo koobin inay noqoto talabixin kaliya waxaa laga yaabaa sharcigan in maanta ansixinaynaa inuu dhaqan gal noqdo shaqeeyo iyadoo imikeenna noola boqol sano waa suurtagal inuu sharciga jiro marka aynu ku talagalno sharcigan inuu dhammaanteen naga dambayn karo generationna badan oo maaragtay aan dhalan ba uu saameyntiisa ku yeelan karo ka waxaan odhan lahaa
een go'aamada maaragtay masiiriga gudiga qaybaha laga siiyo oo har noqdan gudiga go'aamada masiiriga soo saari karo aan siyaasadda ku mid een ta marka ka yimaado sharciigan 19 qodoba guud ahaan wax meesha ka saaraya wixii isaga ka horeeyo tusaale anigu Soomaaliland ka soo jeeda gudiyo tacliin sare ka jiray maal badan galay shaqo badan qabtay oo aynu ka arki karno shaqreeqdaday qabteen mareegaha ay ku leeyeen internetka haddii hadda Google gareyno waxaan arki karnaa in gudidaas ahay gud meel iska fadhiyey shaqo gudi qabtay ay yihiin Puntland sidoo kale iyadana waan waarteen in gudi tacliin sare iyadana saas ka lagu jiro guud ahaan sharciyadan wuxuu ka soo qaadaya gudiyada waxaan jirin oo maarkii shaqadoodii hadda maarkii ever laga soo bilaabay marka waxaan oran lahaa ha lagu dul shaqeeyo wixii hore jiray shaqada qayb ha laga siiyo maamul goboleedyada shaqada qayb ha laga siiyo maaragtay deegaamada oo maaragtay inaa noqonin u noqonin maaragtay hay'ad central oo aan maaragtay federaal ahayn een tacliintu waxyaabaha ugu maaragtay muhiimsan in la federaaleeyo ayay tahay ma aha qof kasta oo waxbarasho maaragtay shahaado tartiibinaya inuu Muqdisho yimaado ma aha inuu arday maaragtay gobolada ugu kooneeya wadanka ku nool waxbarashadiisa iyo kormeerkeeda iyo ka wareynteeda inay ku xidnaato maaragtay centralka oo Muqdisho marka waxa ku talin lahaa in maaragtay hoos u daadajin la sameeyo maaragtay waxbarashada gaar ahaan tacliinta sare oo aan lagu soo koobin Muqdisho waxaan iyadana intaa ku dari lahaa maalintii horena waan idhi xarunta guddiga waxa lagu soo koobay inay noqoto caasimadda Muqdisho Muqdisho wasaaradda waxbarashada degan caasimadda dalka waa Muqdisho taa waa slogan ahay Muqdisho wasaaradda waxbarashada degan xafiiska imtixaanaadka degan guddidiina inay hadii ay tagto macnaheedu markii 1988 nidaamkii waxbarashada jiray iyo ka hadda ee federaalka jira waxba ma ku kala duwanaa qof kasta waxbarasho u baahda qof kasta shahaado u baahda qof kasta isaamkiisa wax uga baahda hadii uu Muqdisho yimaado waxba federaalismkii aynu qaadanay waxaad moodaa in si yar aynu maaragtay shuruucdan aynu meesha uga saarin marka waxaan ku talin lahaa in maaragtay xarunta guddida meel aan ahayn caasimadda si dalku u wada dhismo si ummaddu ay isugu socoto ka garowba ka yimaadaa uu tagi kara Baydhabo ka Baydhabo ka yimaadaa uu tagi kara Kismaayo isagoo aan Muqdisho u baahan in hay'adaha madax bannaan ee shuruucda aynu sameynay dhisayaan inta badan inaynu gobolada dalka u qaybino dalalka federaalka oo dhanna hay'aduhu iyo maaragtay institutionada dawladdu waa loo qaybiyaa si dalku isu soo gaaro dadkuna maaragtay iskugu milmaan isku dhex socdaan laakiin wax kasta xafiis kasta la dhisay haddii aan Muqdisho ku soo koobno madax ka nool buu dalku noqonayaa marka waxaan ku celin lahaa yarad in mar labaad aan ku celin lahaa xarunta in laga dhigo maaragtay meel aan ahayn Muqdisho weliba kanun maaha hay'ad kasta madax bannaan inu dhisayno inaynu gobolada u qaybino si dalku isu soo gaaro u wada marka miisaaniyadda loo yimaado guddida guddida miisaaniyaddeeda waxaa lagu sheegay inay ka imanayso miisaaniyadda dawladda iyo tabarucaad iyo deeqi iyo maaragtay dakhligii kale si sharci ah soo gala dalka waa ognahay kooxa intay magri fadhiisato odhan karta maaragtay guddida ka tirsan aynu waxbarashada sare tacliinta aynu ku soo rogno fi shaqadoodiiba conflict of interest ayaa maaragtay ku imanaysa markaas si aan conflict of interestka meesha aynu uga saarno aynu ku soo koobno maaragtay miisaaniyadda dawladda iyo wixii tabarucaad ay ahayd marka sharciga maaragtay jihadan kale u banaynaya ah maaragtay dakhligiisi maaragtay sharciga ku yimaada aynu ka soo oodno si aynu tomorrow u odhan maxay ahayday in aynu fi ugu soo rogno jaamacadaheennu u adeegno haddii fi meesha yimaado maaragtay tayadiiba compromise baa imanaya waxaa laga yaabaa inay guddigu ay ka fiiriyaan xagga dhaqaalaha ay islaadaan markastay jaamacadu idin bataan markastoy jaamacadaha maaragtay waxaan sameeyaan dakhli ka sameeya marka aynu meesha dakhliga ka saarno ha noqdaan sida wasaaradda waxbarashadu ay miisaaniyadda dawladda ugu tiirsan tahay hay'ad ku tiirsan miisaaniyadda dawladda wixii tabarucaad ay cid kale ka hesho maaragtay waxbarashadeena caawinaysana aynu soo dhaweyno waxaan ugu dambaysiin lahaan ku darsan lahaa guddigan halka uu ka imanaya inoomacadda ma maamul goboleedyada qayb ku yeelanayo oo maaragtay ka imanayaan ma hay-adaha waxbarashada hadda jira qayb ku yeelanaya ma civil society-ga qayb ku yeelanaya
قدي جسدا لو قيبنا يو أنو عدينا أو شرع جاي نكو عدينا ومهتم فيه. قدوم يسودو. أوكي. وحن كسودو وينينا وزير سيف فاعل وهو بهير. وزير كان كسودو وينينا سيان أوري جنو شرع. بسم الله الرحمن الرحيم وضعنا قدوميه كحيقينك حل بان هذا شرفت لأمانتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فرحاد وين ايتاين عن قلاه رئي ماذا وان ولد آد أولي سدرينك متلياشة شعبك الصوماليين يولي بسيدة قيرادة لأ شرعك اللودة نهي الاسكودي ان دبداً وقفيريو لقصح وحيابة خلدها وكجري ابن آدم باقري وكد ذالي هدنا ولي سحيطانك هوله انه كسيجرو حان رباون انا عن اي واحد الكشيغو دل كينا يعني مبدأ واحد كيني ان شرعي عن ماشان كينو شرعي قررت ان كبداً سند أي وزارة كسر شقينيس ولا تشياء بدن هي أي سو ودي مالك الدوان أو صامري سيابك الدوان دتك الله تشياء شرعي تعليم تأساسي جاها ولما ننكينه وحن كنت تعليم سرا أكينه ودن هدور ربا هدي له ربا إن لا بيسو قيبتي لجرها بودن كاس إن لا جبسو وإن مركه التعليم تسر الله بيسو درات waxaan u dabaal degaynay markabkii shidaalka sahminay kunti waa wax aad iyo aad u wanaagsan laakiin su'aasha weyn waxay tahay in saxo baro Soomaaliyeed oo muwaadiniin daacad ah oo aqoon u leh waxyaabaha shidaalka la xiriira sharciyadiisa soo saaristiisa maamulkiisa ميلين تيسا إمسين لنا مركا حدين الدونين إنو كفا يسنا خيرات كينا بلوكا يبدينا وإن أن سؤاشك ويسوي دينا دكي وحا نو هاين لهاي أما نو أقوان لهاي حد أينو سمينا مركا تعليم تسرع وماشا وحاس لغا سمينا وحن رنتي مرن لسكين دكتري كريم وعني أنا أنقوب جوب بها أليم كنا قوب جوب هذا وحاتين صدق كسنة الصادق في دلالي سحلقان وين إنه جري وتعلم تصل جسلي مركا سجارة عليك هذا مرة بينا قضا بدو خوجا وخوشك لكن جود أهان سدى أهمية ده وولا هي قعنتي نعيونا كجرا وحنسلي هي مركز للسمين يسرع جا وحنسكود ديني إنا ينو رادي إنه ودن كسق وأنا جسنا وشبه مثلاً أنا جو دمادا سو كريان، ودمادا سو كريو سديت علين تودو أيتها، ما هو دمادا كوري ربانا سديتها، وحنا هو ودن فدرالا، ودمادا فدرالا جرو، والنيجيريا أي كميتها أي كميتها أي باكستان أي كميتها أي نوع سو كلاتها، مركا درين كدت كنا أدي هذا هو بيسني مركي شعري وقلها يمادينا واللي بأخرين تيكودات. كنتي إنك صرنا تبرع أنا الجوجين أدر ولا جستي درجة دتك الجوجين كله أنا قلت لك مالهم مركز يا أود كمالهم لكن وحنسو جدنا وحك استاء الله ملاينا يا إني وحد كينا يا إني لقى صار عد الله قد نينا يا مجرته أما وزير هالنقطة أما قف هاد الجوج هالنقطة أما قف كله لكن أنا أبا هالنهاي شرعي أنا كل شقي سنكرنا أو هاي كلا معناه هذا معها wax maanta jiray oo la baabiinayo ma jirto hay'ad maanta jirtay oo la baabiinayo ma jirto saaxiibada qaara aan mar ka arkay maqla warbaahinta iyo waxa ay ka hadlayo le wasiirka awoodiisa la badii iyo wasiirka la sameeyay waxaan rabaa inaan halka idin kaga sheego laba wasiir oo iga horeeyay ayaa runtii aad iyo aad ugu fikirtay oo wax fiican ka qabtay tacliinta guud ahaan iyo tacliinta sarba marka waxay sameeyeen gudiyo أنا برلمان اللوكيين شرعنا أن لا سمينين قديم أنا وهول كلام
شن بالغ باللابي هذانا سقال با أفر با أفر با لوجدري مركي هي أذاها تعليم تسرع الدون كأن لحريرني وحنا لو يدينا يا بدي كان شرعي بكل سنة هي وامح بدي نفتي سيلان شرعي كل سنة بدي جامع لها سيني قانصي أيها نفتي شرعي كل سنة مركا أنت عندي أنا هو لين أولي إسكندي لهاي وأنا بيه لهاي أنا جانا دور في نوران أقان بدي علو صوت درا هاي إسكس عطه أيها أنا جاي يدك وزارة الجوي وحنقو أنا كجارني إن شرعي الله سمعه شرعي ومدى إسكله وأنا كان ما أنت هرتي لي يعني بدي جانا إنه شرعي جاس وكل اسمه مركا واسيد اسمه وجي وح جراء وأنا رجبا بإنا يا ملها محنكو إيرا هذا قدي قلنا مركو وشقيا وهو شيء سا قالوا أمبل أغان دونا أنا حتى مو قدي قلنا لأني أنا قن دونا وزير ك جو قد دونا مركل لدسي ورك معي طبعا قدي قلنا وتجي دونا قلها وزير هذا مو قدي قدي أنت قف مال سكجة قرا قلها وزير هذا الصومالي ورنا أيو مثلا لكن حليه شروطه وحنا أذ أجعل هاي أنا قهدان جو قد دونا إن وح سئ وذا قرنا يعني دفك الصوماليات إنه جد جالس وكو يمال حبرشاد إن بلارنا ربنا إن تينا ربنا وأنا واجب كل جن نوذا صارم وحي أبغى كلا أوفر سماد إيو خيارا ودافع يا إيو جد جي هنتي كشقيين أي جد جا وح شرع يصدق قرن وح خرج أو جد جا وكق هذا عدنا ما جرت حتى قدّي مركّد دم بحكة سالن خرشيدا أديك يده وقدّي قمت حديبة أديك خرش الله سارايو خرش كاس أديك الله سارايو وحا إسكاله وزارة المالية أما وزارة وحبرشيدا كشقينا شقا دا آن قبنورا امتحان إيا الشهادة إيا التصديق إيا وحا صورا وح خرش وزارة وحبرشيدا إيضاد كسارتين لماركو خرش كستا وماشا سكي مادا أما الله سارو أما الله قآميو وأنا كذا وح أسكال وزارة ده مالية ده وحنا كمدي هاي دخل يا دلك أيوه كمدي ساسا نجعلها إن آن كذا قلنا طبعا وحنا شك كجرين دل بربوري أو ظروف على كهاي ستة أو ضد كسيابة كل دول وكل قيسين يهين إن الجيران لكن تعلين ته تينا كلا قريبين له يبنيها واتي السكان كين له مثلا قدومية يحل دبانا ده آدم وما تعلنا يا قدي أنا إنه تلوين كلا سوجي دبوا سيلا فجرو أنا قلنا وحي عن إن كده جيسنا وحي عن حاطة حد كل ما دان يسرع جان حسين حاطة إن أنت حجلي تجلسين عيان عيان كشقينا إن شاء الله أبي على أمة سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وزير هذا أمة سنتحي هلا بعنا شرفت له وقتي أن شيء هذا حقوق وقت السمي أن إسكال علينا معلومات صوت صلاة دي على إنه in waqtigan ilaalinno dhamaanteen martay si salaadna waqtigeedu ugu aadino nidaamka dhanaan soo waafajino taasna way idinku buraarjinay idinku aad u mahadsan gudigii ha lagu wareejiyo yaani si aqrinta saddexaad iyo odaynta ugu soo diyaariyaan kuna soo daraan soo jeedinta martay nidaamka waafaqsan oo laga marmaankan ay ku soo daraan aad iyo aad ma sidii fadhigan maanta ay noo xirnay assalaamu alaykum